هيأدى اللي عاكتها دون كأي أي أم إف أي وحاك الصوير هذا السوين وقف رحية دتلا صوماليا دي وربح ندير وكسو بحري هيأدى اللي عاكتها دون كأي مركة مقعيد الله صوقها في اللوية غانو أي أم إف أي وحالوغا اللي برنامج كدين أفينتا صوماليا يقولو هرلي ولغا قاري أرنتاسي أي أم إف أي شاعسين دولة فدرال كي صوماليا كبدو بتجيبو إيجستا اللواد إوجيجي أفراد الدين أفنتا لو سمي صوماليا كاسي أو أي شيء تيني دولة صوماليا كبدو ليسي تي أين هوري وسعوتي أرنتاسي سيدو كالي هي أدى أي أم أنتي حكومة صوماليا جارهان وسارة مالية سيداي حوغا وسارتي كب أنت دغالها دالكا wararka kasoo baxaya hay'adda IMF ayaa sidoo kale lagu sheegay in guushani ay ku timid kadib dadaal badan oo ay sameysay dawladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca kale wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa soo dhaweeyay warbixinta IMF isagoo xusay inay tahay guul soo hoyatay ummadda Soomaaliyeeda wasiir Beyle ayaa isaguna carabka ku dhuftay inuu si guul ah ku soo dhammaaday hannaankii SMB4 oo ahaa wejiga afraad ee shuruudaha deyn cafinta Soomaaliya. Waxaa kaloo intaasi ku daray in tallaabadani ay muujinayso sida ay Soomaaliya uga go'an tahay horumarinta maaliyadda si looga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Tani waa tallaabo weyn iyo natiijo muujinaysa innaga oo wada jira in ay naga go'nayda horumarinta maaliyadda dalka Soomaaliya horey ayay u dhaqaaqday marka loo eego isbedelada iyo dib u habaynta maaliyadda, ayuu yiri wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay xoogga saartay barnaamijka deyn cafinta oo hadda maraya meel wanaagsan. Waxaana la filayaa in Soomaaliya sanadkan bartamihiisa loo ogolaado ama loo fududeeyo deynta amaba loo ogolaado maalgashi kasta. Dhanka kale, warka soo baxay taliska Africom ayaa waxaa looga hadlay duqeyn diyaaradaha Maraykanka maalinnimadii shalay ay ka fuliyay gobolka Jubbada Dhexe. War saxaafadeedkani ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lala beegsaday xarun ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taalla agagaarka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale, Africom ayaa xaqiijisay in weerarkan dhanka cirka lagu khaarijiyay xubin ka tirsan Al-Shabaab, walow ayse shaacin in magiciisa iyo waxa uu u qaabilsanaa, balse waxay ku sheegeen inuu ahaa sargaal sare. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeynta ay qayb ka ahaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya ee loo yaqaano Danaba. Ugu dambeyn, Africom ayaa meesha ka saartay in weerarkan uu khasaare ka soo gaaray dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanada la duqeeyay. Maraykanka ayaa sannadii ugu dambeeyay sare u qaaday duqeymaha ka dhanka dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ee ay ka fuliso koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo khudbad ka jeedinayay xaflad soo dhoweyn oo loogu sameeyey London ayaa ka hadlay xaaladda dalka isagoo xoogga saaray doorashada sanadka 2022 ilaa 2021. Sheekh Shariif ayaa ugu horreyn rajo xumo weyn ka muujiyay in doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto dalka, wuxuuna sabab uga dhigay laba qodob oo kala ah amniga iyo diiwaangelinta cod bixiyayaasha. Midda amniga waxa uu ku tilmaamay inuusan jirin amni la isku hadlayn karo, isaga oo su'aal ka keenaya heerka ay gaarsiisan tahay nabadgelyada waddanka. Sidoo kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa intaasi ku daray in ilaa hadda aysan muuqanin diiwaangelinta cod bixiyayaasha, taasina ay tahay caqabad kale. Sheekha oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka digaya in dad gaara loo diiwaangeliyo doorashada soo socota iyada oo marmarsiyo laga dhiganayo arrimo aan jirin. Runtii annaga nooma muuqato in dalkan doorasho ay ka dhacayso, waayo waxaa la rabaa in dad meel aan ogeyn laga keenay ay codeeyaan, taasina suurtagal maahan in 4 sano oo kale la iska sii joogo. Waxaana rabaa in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal, ayuu yiri madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dhismaha galmudugga, isaga oo ku baaqay in laga wada shaqeeyo midnimada maamulkaasi si loo dhiso maamul ay ku qanacsan yihiin dadka dega gobollada galgaduud iyo mudugga.
ugu dambeyn waxa uu carabka ku dhuftay in xisbiga himilo qaran oo uu isagu hogaaminayo uusan wax door ku lahayn doorashada galmudug, xataa uusan wadanin musharax gaara, balse waxa uu ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan mas-uul kasta oo si xor iyo xolaal ah ugu guuleysta xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug. Hogaamiyeyaasha Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea ayaa warmurtiyeed ay ka soo saareen magaalada Asmara oo ay maanta ku kulmeen ku sheegaya inay doonayaan in la aasaaso iskaashi Geeska Afrika oo ilo diblomaasiyadeed, sheegeen inuu yahay iskaashi cusub oo goboleed. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Eritrea Isaiyaasa Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa warmurtiyeed ay soo saareen ku sheegaya inay ku heshiiyeen inay kala tashadaan madaxda kale ee Geeska Afrika sidii looga midho dhalin lahaa fikirkaasi iskaashiga cusub ee gobolka iyo Geeska Afrika. Waxay sheegeen saddexda hogaamiye inay isla qaateen qorshe waxqabad oo bilaabanaya sanadkani 2020 iyo wixii ka dambeeya, kaasi oo diiradda saaraya laba hadaf oo kala ah xoojinta nabadda, degganaanshaha iyo amniga, iyo kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bulsho. Dhinaca amniga ayaa waxay sheegeen saddexda hogaamiye inay ku heshiiyeen inay la dagaalamaan isla markaasina ay baabi'iyaan halista uu gobolku wajahayo ee dhinaca argagixisada, isku socodka hubka iyo maandooriyaha. Dhanka kale, xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dil xalay fiidkiiya dayniila loogu geystay nabadoon Cabdirasaaq Yuusuf Shabeelle. War ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in marxuumka ay toogasho ku dileen xubno ayaga ka tirsan, kadibna ay goobta isaga dhaqaaqeen. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in marxuum Cabdirasaaq Shabeelle uu la shaqaynayay sirdoonka Maraykanka, isla markaasina uu ku lug lahaa culimo loo gacan geliyay Maraykanka, sida lagu yiri warka ka soo baxay ururkaasi. Ururkani ayaa waxay si rasmi ah u sheegteen oday Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaanay magaalada Muqdisho, kaasi oo xalay fiidnimadii lagu dilay degmada Dayniil ee gobolka Banaadir, iyagoo marmarsiinyahooda ku tilmaamay in uu la shaqayn jiray sirdoonka Maraykanka. Ma jira wax war oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan dilka loo geystay nabadoon caanka ah magaalada Muqdisho. Dhanka kale, beelaha Habargidir iyo Mudulood ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankani oo ahaa mid iscafis ah ayaa waxaa gogoshiisa dhigay beesha Habargidir, waxaana ka soo qayb galay ugaasyada imaamyada iyo inta badan waxgaradka labada beelood, wuxuuna ujeedka gogoshani ahaa in la iska cafiyo dhibaatooyinkii lasoo maray. Gudoomiyaha golaha hogaaminta beeraha Habargidir, Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwaac, oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay gogoshani u dhigeen sidii ay cafis uga dalban lahaayeen walaalooda beesha Mudulood, isaga oo sheegay inay jiri doonaan fadhiyo kale oo ay cafis uga dalbanayaan beelaha kale ee Soomaaliyeed, isla markaasina ay maanta ka bilaabeen beesha Mudulood. Professor Shirwaac ayaa sheegay in arrintani ay tahay bilowga xal u helidda dhibaatada muddada dheer ay ku soo jirtay Soomaaliya, isaga oo sheegay in ay sidii la isugu keeni lahaa dadka Soomaaliyeed ay kala tashan doonaan dadka waaya aragga ee Soomaaliyeed. Sidoo kale, waxaa goobta ka hadlay ugaaska beesha Mudulood oo sheegay inay soo dhaweynayaan gogoshan ay u dhigeen walaalahooda Habargidir, ugaaska oo gudoomiyaha golaha hogaaminta beelaha Habargidir ku booriyay inay doonaan oo isku keenaan dhammaan beelaha kale ee Soomaaliyeed, isaga oo ballan qaaday in ay dhammaantooda kolkaasi gogol u dhigi doonaan. Haddana, dhusama reebe Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa maanta si rasmi ah isugu diiwaangeliyey in uu ka qayb galayo doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, isaga oo warqadihiisa u dhiibay garab ka mid ah guddiga doorashada. Qoorqoor ayaa iska diiwaangeliyey guddiga 8 xubnood ee taageersan dowladda, waxaana la siiyey shahaadada musharaxnimo. Qoorqoor ayaa ah musharaxa 3aad ee doorashada ay isu diiwaangeliya, iyada oo ay shalay isdiiwaangeliyeen 2 musharax oo kale oo dowladda taageersan, kuwaasi oo xil dhibaanada ay ugu yeereen amirayaal doorashada u qurxiya Qoorqoor, sida ay hadalka u dhigeen mucaaradka. Labadaasi musharax ayaa kala ah Axmed Shiraf Falagle iyo Axmed Cabdullaahi Samatar oo habeennimadii xalay ahayd la diiwaangeliyey, kuwaasi oo lacagta la isku diiwaangeliyey ay bixiyeen dowladda, sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda qaabka ay doorashada dowladdu u wado.
qoor ayaa la filayaa inuu si fudud ugu guuleysto doorashada madaxnimada maamul goboleedka galmudug kadib markii ay doorashada iska diideen musharaxiin miisaan culus ku lahaa halkaasi, kuwaasi oo sheegay inay saluugsan yihiin qaabka ay doorashadu u socoto. Dhanka kale, waxaa shanta xubnood ee ka go'ay guddigii doorashada 8 ah ay iyana wadaan diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha, waxaana muuqata jadwal kale oo dhusamareebe kaga suurageli karto doorasho labaad. Xubnaha ka go'ay guddiga doorashada ee ka tirsana Ahlu Sunna ayaa dhinacooda wada qorsho doorasho, kuwaasi oo ay ka garab wadaan qaabka ay dowladdu u wado doorashada la rabo inay ka dhacdo magaalada dhusamareebe. 4 ka mid a musharaxiinta madaxweynaha galmudug oo kale Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa, Cabdullaahi Faarax Waheyliye Kamaal, Daahir Guutaale iyo Axmed Cabdidheere ayaa jimcihii ku gacan sayray doorashada ka dhacaysa magaalada dhuusamareeb ee ay dowladdu qabanqaabinayso. Hay-adda lacagta adduunka ee i m f ayaa waxaa kasoo yeedhay hadal si weyn uga farxiyay dadka Soomaaliyeed. Warbixin dheer oo kasoo baxday hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano i m f ayaa waxaa looga hadlay barnaamijka dayn afinta Soomaaliya iyo guulo hor leh oo laga gaaray arrintaasi. IMF ayaa shaacisay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gudubtay dib u eegista labaad ee wejigii afraad ee dayn afinta loo sameeyey Soomaaliya, kaasi oo ay sheegtay inay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay ayna horay uga socotay arrintaasi. Sidoo kale, hay-adda ayaa ammaantay xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaanna wasaaradda maaliyadda, sida ay xoogga u saartay kobcinta dhaqaalaha dalka. Wararka kasoo baxaya hay-adda IMF ayaa sidoo kale lagu sheegay in guushani ay ku timid kadib dadaallo badan oo ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa soo dhaweeyey warbixinta IMF isaga oo xusay inay tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Wasiir Bayle ayaa isaguna carabka ku dhuftay inuu si guul ah ku soo dhammaaday hannaankii SMB4 oo ahaa wejiga afraad ee shuruudaha dayn cafinta Soomaaliya. Waxaa kaloo intaasi ku daray in tallaabadani ay muujinayso sida ay Soomaaliya uga go'an tahay horumarinta maaliyadda si looga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Tani waa tallaabo weyn iyo natiijo muujinaysa innaga oo wada jira in ay naga go'nayda horumarinta maaliyadda dalka Soomaaliya horey ayay u dhaqaaqday marka loo eego isbedelada iyo dib u habaynta maaliyadda, ayuu yiri wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay xoogga saartay barnaamijka dayn cafinta oo hadda maraya meel wanaagsan, waxaana la filayaa in Soomaaliya sannadkan bartamihiisa loo ogolaado ama loo fududeeyo deynta amaba loo ogolaado maalgashi kasta. Dhanka kale, warka soo baxay taliska Africom ayaa waxaa looga hadlay duqeyn diyaaradaha Maraykanka maalinnimadii shalay ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe. War saxaafadeedkani ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lala beegsaday xarun ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taalla agagaarka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale, Africom ayaa xaqiijisay in weerarkan dhanka cirka lagu khaarijiyay xubin ka tirsan Al-Shabaab, walow ayse shaacin in magiciisa iyo waxa uu u qaabilsanaa, balse waxay ku sheegeen inuu ahaa sargaal sare. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeynta ay qayb ka ahaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya ee loo yaqaano Danaba. Ugu dambeyn, Africom ayaa meesha ka saartay in weerarkan uu khasaare kasoo gaaray dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanada la duqeeyey. Maraykanka ayaa sannadii ugu dambeeyey sare u qaaday duqeymaha ka dhanka dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ee ay ka fuliso koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo khudbad ka jeedinaya xaflad soo dhoweyn oo loogu sameeyey London ayaa ka hadlay xaaladda dalka isaga oo xoogga saaray doorashada sannadka 2020 ilaa 2021. Sheekh Shariif ayaa ugu horreyn rajo xumo weyn ka muujiyay in doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto dalka, wuxuuna sabab uga dhigay 2 qodob oo kala ah amniga iyo diiwaangelinta cod bixiyayaasha. Midda amniga, waxa uu ku tilmaamay inuusan jirin amni la isku hadlayn karo, isaga oo su'aal ka keenaya heerka ay gaarsiisan tahay nabadgelyada waddanka.
sidoo kale sheekh shariif jeekh axmed ayaa intaasi ku daray in ilaa hadda aysan muuqanin diiwaangelinta cod bixiyayaasha, taasina ay tahay caqabad kale. Sheekha oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka digaya in dad gaara loo diiwaangeliyo doorashada soo socota iyada oo marmarsiyo laga dhiganayo arrimo aan jirin. Runtii annaga nooma muuqato in dalkan doorasho ay ka dhacayso, waayo waxaa la rabaa in dad meel aan ogeyna laga keenay ay codeeyaan, taasina suurtagal maahan in 4 sano oo kale la iska sii joogo. Waxaana rabaa in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dhismaha Galmudug, isagoo ku baaqay in laga wada shaqeeyo midnimada maamulkaasi si loo dhiso maamul ay ku qanacsan yihiin dadka dega gobollada Galgaduud iyo Mudug. Ugu dambeyn waxa uu carabka ku dhuftay in xisbiga Himilo Qaran oo uu isagu hogaaminayo uusan wax doora ku lahayn doorashada Galmudug, xataa uusan wadanin musharax gaara, balse waxa uu ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan mas-uul kasta oo si xor iyo xolaal ah ugu guuleysta xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.